hay'adda duulista iyo madaaradda ee Soomaaliland ayaa shaqadii ka joojisay shaqaalihii hay'adda duulimaadyada adduunka ee ECOWA, kuwaas oo shaqaale ka ahaa madaarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa oo ay hayeen 240 xubnood. Shaqaalahaasi maanta shaqada laga joojiyay ayaa hore loogu amray inay iscasilaad u gudbiyaan hay'adda ECOWA, maadaama ayaa lagu yiri mushaarkooda laga bixiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraalkaasi ka soo baxay agaasimaha guud ee hay'adda duulista iyo madaaradda Soomaaliland, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, ayaa shaqaalahaasi laga dalbaday inay soo gudbiyaan warqad ay isaga casileen shaqada hay'adda ECOWA, laakiin shaqaaluhu ma ay keenin warqaddaasi iscasilaad ah. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay dhowaan la wareegtay maamulka hawada, shaqaalaha iyo dhaqaalihii kasoo xaroon jiray maamulka hawada ee Soomaaliya, taasi oo ay hore gacanta ugu haysay shaqaalaha maanta shaqada laga joojiyey ayaa isugu jiray sida wararka naga soo gaaraya hay'adda duulista iyo madaarada ee Soomaaliland. Shaqaalaha hagida diyaaradaha, demdemiska, injineerada qalabka hawada iyo kuwa saadaasha hawada, taasi oo ay hore tababar u siisay hay'adda ECOWA, balse waxaa laga dhursugi doonaa halka ay go'aankaasi ay soo saartay hay'adda duulista iyo madaarada ee Soomaaliland uu ku dambayn doono, iyo 24 kaasi xubneed ee shaqaalaha ka aha hay'adda ECOWA. Xamse Jaamac Xuseen Xamse, Wowo, Star TV, Hargeysa.